nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay saddexdii ilmood ee dharabta ku hadlay waxa uu sheegay nin Jurayj la yidhaahdaa inuu jiray oo caabid ah oo meel u baxay keligii meel ku cibaadaysto oo guri intuu dhistay dabaqa yara sare gala oo halkaa keligii ku cibaadaysta hooyadii baa soo booqato u timi dabeetana isagoo salaad xidhan baa u timiyo yaa Jurayj bay tidhi ummii wa salaatii buu yidhi hooyo iyo salaad dabeetana salaaddu iska watay hooyo way iska noqotay maalin labaad bay timi sidiisi leeg buu ugu yeedhay haddana ninkani waa nin cibaado u go'ay hooyo iyo salaad buu yidhi dabeetana salaaddii buu iska watay mar saddexaad bay u timi sidii oo kala dhacday dabeetana way habaartay ninkan caabidkii halkaa ku jira ilaahu isaga iyo dumarka xunxun istus bay tiri waxay ku habaartay isaga iyo muumisaadka dumarka xunxuni inay sarkaan waxaa la yidhaahdaa qisada meeshan waxaa deganayd gabadh aad u qurux badan oo haddana dumarka xun ka tirsan dabeetana iyadoo Jurayj la ammaanayo cibaadadiisa laga warramayo maqashay waxay tidhi kaa sheegaysaan bal aniga igu dhiga waxaan ku sameeyo anaa idin tusi doona dadka badh baa shayaadiina oo xumaha jecel qof aan waxba u geysan bay waxay leedahay anaa xadhiga weydaarin doonay aniga igu sima way soo baxday Jurayj way isu bandhigtay laakiin ninkani cibaado u go'ay qawsaar ama dhoobisa u taqaaniin mid xoolo raaco meesha jooga ayay gabadhii isu dhigtay ilmay dhashay yaa dhalay baa la yidhi ilmahana waxay tidhi Jurayj baa dhalay Jurayj baa sawmacadiisii baa la dumiyey meeshii uu ku cibaadaysan jiray baa la yidhi tuuga xumo intuu hablaha u weydaartaa buu halkan wadaad iska dhigaya waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi war bal ilmaha u yeedha ilmihii baa la keenay ilmihii buu gujiyey laba ragcadood buu tukado kadib intuu ilmihii gujiyo yidhi man abuk war aabbaha waayo ilmihii yaraa baa ilaahay ka hadiyey wuxuu yidhi waa qawsaarka gala adhiga raaca waa ninka xoolaha jira qisadani laba wax bay tilmaamaysaa kow waxay tilmaamaysaa cibaadada anfaceeda waxay kaloo tilmaamaysaa weligaaba cibaado badna waa haddii odag iyo islaantu wax kaaga tagaan inaad khatar ku sugan tahay waayo islaantaasi habaarkay habaartay waa la istusay isaga iyo wixii ay ku habaartay isagana markii dambe ilaahay wuxuu ku badbaadiyey oo ku karaameeyey cibaadadiisii tirada badnayd ee uu samaynayey asalna waxaabay culammadu leeyihin faradka loogama baxo laakiin adoo sunno ku jira haddii waalidku yeedho waxaa waajib kugu ah inaad hee tidhaahdo waayo sunnuhu waa sunne waalidka inaad u jawaabtaana waa faral idan waa inaad ka baxdaa bay culammadu yidhaahdaana aad u jawaabtaa waalidka